هذا مو حلال هاي ويل كي قبدي لولا هم تدري ندهن بين لي شيء كمان أنا واحد لما تسفه ولما تلو بعيا عدك العدين يا دير مرك ويل كي يدير اللي هذا محكلا يا ويل كي يدير اللي محكلا ما عدين لو بعيا قف كل واحد العدين كرا الله ماشي المرقاتي لو بعيا هاي ومرقاتي gurigaas dibku ka dhacay ku jiray haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray haddana intaan dibku dhicin ka hor jooga loo baahan yahay aad iyo aad ugu qanacsanahay waxaan looga baahan yahay cid anaga wax naga la dhaxayaan oo garabka kala inay cadeymo buuxa la yimaadeen fadhigii hore mar hadasho waxa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qeylin doono go'aanka goolka markii riday kalsooni miyey ku qabteen maxkamadda annagu cadaaladda markasta kalsoonaan ku qabnaa markii horeba wiilka anaga keenay xukunka iyo garsoorkan cadaaladaan ku qabnaa in la yimaado in marqaatiyaal iyo cadeymo iyo wax la fahmi karo la keensada loo baahan yahay hadda maanta waxa arkayseen marqaatiyaashii la keenay siday ahaayeen ma ku qanacsantay marqaatiyaashaas ma ku qanacsanahay ba sidaa ay ka hor fureen garsoorka waxaad ma aysan keenin marka garsoor maanta marqaatiyaashi yimid ma waxa leedahay ma aheyn kuwa sax ah wax marqaati lama keenin maanta wax marqaati la dhihi karaba lama keenin baalka dibiga dhiga sidaa ku leedahay marqaatiyaas ya waxaad ku leedahay de waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadeyn karaa laba meesha marqaatiga loo baahan yahay waa marqaati gurigaas dibku ka dhacay ku jiray haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray haddana intaan dib ku dhicin ka hor jooga loo baahan yahay adeer hadda ma waxa leedahay wiilkaaga gabadhii luul ahaa ma dirin ma dhihin been laga sheegay gabadhaan waa dhimata sifay u dhimata loo baahan yahay cid kale cadeyn yaa dir marka wiilkaaga dilaa leeyahay adeer maxkamadda ya wiilkaaga dilaa leeyahay maxkamadda ma cadeyn loo baahan yahay qofkii yiri asaga laga rabaa cadeyn ma dirin ma ka wadiido marka waradii dhageysa horta adeer dilalku dhowr nooc ay u dhacaan dib ku dhowr nooc u dhacaa nooca uu yahay cidda tiri asaga dilay inay cadeeyda ayaa laga rabaa hay marqaatiyaasha marka maxkamadda ay la keenay marqaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda waxa leedahay marka idan marqaati ma furin dadkaas wax marqaati ma furin waa maqlaay marqaati ma aha waa arkaaya loo baahan yahay qof la joogto ma labadooday ahaayeen waxay arkeen ka marqaati hadda labadooda marqaatiga waa buray ana arkaaya la rabaa lama hayo muuqaal dad aan la keenay muuqaal guriga la keenay guriga uu gubeen muusan gubinaa lahay intaas dhan ma ku qadacay adiga inuu dilka geystay ma diidan tahay maanta adeer anaa kuu sheegay guriga waxaa la fadhigay hadda ugu dambeeyay ka bacdi guriga la soo duubay toban beri ka hor la soo duubay kiiskan laba bilood ka hor u dhacay marka guri dar la soo duubay cadeyn ma noqonaa ma noqonaa internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah